aniga waxaan kula talin lahaa xukuumadda inay noqoto mid dib u heshiisiina, maxaa yeelay dastuurkii qabya ah, maxaa yeelay xisbiyaashii qabya ah, marka inuu dhigo mid Soomaali ee wada leedahay mucaarad iyo muxaafid dowlad ka dhisan, in uu ballaariyo oo ma garanaysa ay noqoto mid sal ballaaran oo lawada qayb galo, in mid la fariisan karto mucaaradka hubaysan oo dibad joogo oo urdimeedka, mid isku celin kara waayo arrinimadii laisku dayay laisku dayay ilaa carta dowladihii waa hana qaadi laayiin, maamulka waa shaqayn laaya, shaqaalihii 5,000 waa ka bixi kor aadi laayiin, ma garatay, ciidamadii sidoo kale xerooyin ma haystaan, hubkii waxaa lala socdaa magaalada dhexdeeda, qaraxyadii weli waa socdaan, macdintii Soomaaliya waa la guranoya, erboradii iyo nidaamkii ma madax Soomaalida ma madax banaana, marka nidaamkaasoo dhan waxay rabtaa in isku dabarido, waxay burburinaysaa xorriyaddii Soomaaliya. Marka aqoonteedii waa leenahay, waxaan leenahay waayo aragnimadeedii wadatashigeedii, in marka aan dejinno oo ay noqon gruubkii wax waaye gruubka kale inuu rido, marka midaasaan leeyahay in laga fogaado. Bimaalow Center, moolka Bimaalow, beri dhaweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Bimaalow Center, xog ballaaran ma naga siin kartaa? Haa, moolka Bimaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay. Ma xarunta ganacsiga ee Bimaalow? Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash ma aha hadalkaygu. Bimaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooca, barta aad ka helayso qiimuhuna boqono goys ma aha, tayadu waa mid la hubo boqolkiiba boqol bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektroonik baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso Bimaalow Center. Moolka Bimaalow waxa uu ka kooban yahay tukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabeeyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan, qalabka elektroniga sida qasaaladaha, frinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo, iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo. Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, meek ab tayadiisu sarayso, iyo udug nooc kasta leh, dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya, qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka, wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Bimaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad waqti badanna uusan ka lumin, qiimuhuna waa mid aan ku eriyeen. Bimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Bimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakeysan ee Macalin Bimaalow.